بسم الله والحمد لله والملك لله والثناء لله والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا الله وانا دي السلام يا دمانت الملك الصدى الدنك كقصو بنته ولا لا يا شيء وما أنت ولا الله وحن إن الله يهي إن شاء الله تعالى هرت أبان دين سلام يا ملك الصدى الدنك كجوب تنبا أخواتي ما أنتو حندونينا إن شاء الله تعالى وحيرنا كل فائدي سنو khudaarta maanta halkan taala oo salaadkii ka maqan yahay ama salaad qof walba sida uu yaqaano ayaan rabnaa inaan isku geyno oo deetana ka sameysano salaad halka waxa yaala waxa weeyaan cucumber kan la yiraahdo cucumberka ee salaadka lagu darsado halkan xabbo tamaada taala laba xabbadood oo carrot ah laba xabbadood oo ah basal baar bay soomaalida u tiraahda waad garan kartaan kulli anaka basal baar baa u naqaanaa marka soomaal ku hadlayno een iyo xabad basala iyo xabad liin dhanaanta akhtarka ah wax yar oo cusba ah iyo malqaacada ku foorartay arkaysiin oo malab ah marka insha Allah ta'ala waxaan doonaynaa inaan kala faa'iideysano insha Allah ta'ala bal khudradana aan isku soo jarjarayna markaas insha Allah ta'ala waxaan ku soo jarjarayaa waa bahashani halkaasii waxay ku leedahay inaad arkaysan banu maraynaya lid lid dheer bay u jaraysaa shaygii marka halkana waa lagu qashiraa oo ma dartaana imka kaaruga soo kale waan ku soo qashiray laakiin kan maan qashirin isaga oo kama saarin diirka diirka waan ku deynaya marka insha Allah ta'ala een bol kaasan ku soo guran doona insha Allah waan marka aan sameeyo waan isku soo noqonayna insha Allah ta'ala waa kan walaalahay waan isku soo noqonay waan soo jarjaray sidaas aan soo jarjaray een pasta amal sidu yar dhaadheer dhaadheer oo kale ayaan soo jaray bahashan ayaa saa u jarjaraysa afkeeda tan kalena waan jarjaray tan waxaan saasaan u jarjaray isagana waa adiga arkaya saas u dhaadheer yahay basashii waan soo jarjartay iyadana waa kaa waxa ku xiga tamaadkii isagana saasaan u soo jarjaray kanna waa kan waan soo jarjaray maxaan kula basal baarti ama maxaan kula hadaani ha adiga basal baar baan waqana kulaani basal baar baan dhihi karaa marka waa isku soo qasi doonaa inta markaan isku qaso halkan waxa ii yaalo markii hore idinka iloobay wax yar oo saliid olive oil ah oo iyaduna aad ku daraysid kolkan aan malabka iyo saliidda iyo milixda iyo liin dhanaanta aan tuujiyo ayaan isku darayaa markaan isku daro insha Allah tacaala dadka qaar baa basbaas yar jecel inay ku darsadaan oo macaan buu ka dhigayaa inay basbaas yar lagu darsado marka insha Allah ta'ala intaas aan ugu isku soo qasayaa aniga maadaama ilmuhu la cunayaan basbaas kuma darayo liin dhanaanta iyo milixda iyo saliid daayir iyo malab kaayir baan ku sameynayaa insha Allah ta'ala waan isku soo noqonaynaa marka intaana isku soo daro ee soo diyaariyo waayahay walaalahay insha Allah ta'ala waa kan waa kan waan isku soo laaqay sonkartii waxaan jeedaa malabkii malabkii iyo milixdii liin intaas boo soo laaqay iyo saliidii oo soo tuujiyay liin dhanaanta waxaan isticmaalay jeex tamaadka waxaan isticmaalay jeex basasha waxaan isticmaalay jeex waad arkaysaan mid walba kumaan marka halkan markii aan anigu soo dhigdhigayo xabad xabad baan soo dhigdhigay laakiin mid walba jeex baan ka isticmaalay waa kan marka insha Allah tacaala waan ku duldarayaa insha Allah yeeto waad ku laaqaysaa kor iyo hoos waa is wada dhex gelinaysaa dabadeedna yaa maxaa u dhiman cuntadii lagu cuni lahaa oo kulaylisooyinkaas maa ku jirta insha allah tacaala waa kaasi saladkaasi salad kuma jiro laakiin waa vitaminaad aada u macaan qofka jecel inuu basasha iska reebo wuu iska reebi karaa kii tamaadka jecel inuu iska reebo wuu iska reebi karaa laakiin waa cunto aad iyo aad u macaan cuntadana markaad bariis ama baasto ku cunayso inaga soomaali sideena labadaas aynu ku badan bariis iyo baasto amba jabaati aad ku cunaysid waxyaabihii kale dhan aad ku istiraahdaad ku cuntidba maasha allah tabaarakallah waad ku cuni kartaa waa vitaminaad aad bay u macaan yihiin insha allahu tacaala intaasan doonay maanta inaan idinla wadaago biidni illahi lbaari kala faa'iideysigeena aynu kala faa'iideysanayno insha allahu tacaala waa pointigeenu wuxuu ahaa inaynu kala faa'iideysano mar walba waxyaabaha fiican aniguna nafteyda aan u cuno idinkana aad naftiina aad maartaano
inaad cuntaanaad u baahan tihiin ayaan halkan idinku soo sharaxay. Labada kululeysooyin anigu waxaan ahay dadka maasha allah markay cuntada kariyaan kululeysooyinka ku rida. Marka kululeysooyinka tan waa kululeyso. Marka gebi waxaa ku jirta baastadii iyo duqadii baa ku jirta. Aniga kuley cuntada qof walba sidu jecel yahay u karsadaa, idinma sheegsheegaya cuntooyinka kale saad u karsataan. Laakiin kululeysooyinkaasaan ku rogaa si aan aniguna markaa dusuurta iskaga dhaqo, weelka dhan iskaga nadiifiya, madbaxo nadiifana aan ka baxo. Aad iyo aad baan idin insha allahu tacaala khayr baan idin rajeynaya dhammaantiin walaalahay. Insha allahu tacaala waxaan islaanaa isku nasoo noqo dambo wanaagsan. Video ka like, subscribe and share, and then waxaan kaga tegayaa subxaanaka allahuma wabixamdika nashhadu an laa ilaha illa anta nastakfiruka wa natuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.